بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرضي دمال كستو عندنا غلا سعطان يوقت كستو عندنا سعطان ومرك لأي معاني سلابان حسن ديري عشرة ديني انجليش اونلاين كاها غارهان قيب تاني زيرو قاهد اي نكيجي اماني سكولية دل بروفيشنال كوليج كنت على مقالة دهر جيس وحلو جيسيني يا أرضي دجعل برشادة اللوقة ده انجليش كاها اني كبرتان هاب اونلاين يا هاب اوفلاين او اه اني كلية ده توس اتماد او اد معلمين تهور فريساتو إن لقاعدنا هي كلاسيس عصب أو بلو يدحد حاد سوجرة قيبت أوفلاين كأ كلاسيس ده وحده ليس صبحي جلبكي يهبينكي وحنا كودي دانا أنا جا أو أحمد علي سليمان حسن ديريه هي معلمين كلا أو لقده كتخصصي وحنا سجاره وجيسيني أردت جعل إن لقده كبرتان هب أونلاين إسلامك هنا بلو أه إن كليته قاعدنا هي كلاس أفر بلو تصعنا يا أو أونلاين أو فري أه كلية أردت وحيد بحين دانا شان هي طبعاً دولار وحنا لفهنسين دانا sida loo akhriyo loo qoro loogu hadlo iyo grammar-ka qaybiisa hoose marka uu afartaas bilood dhameysto ee uu fahmo luqadda ayay u bilaaban doontaa lacag bixintiisa marka ardaydaas bilowga ah ka faa'iideystaan kooraskan afarta bilooda ee free-ga ee kaliya la isku diiwaan gelinayo $15 waana qaab aad u wanaagsan casharro wanaagsan oo ardaygana la soconayo ayaa loo bedelay qaababkii hore hadaba si aad xog badan u hesho la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqdo okay lesson 2 maanta english course kan waa 0 waxaan marayna lesson 3 darsigeen ee saddexaad duruustan darsigan darsiga ka horreeyay waxaan ku baranay pairs of consonants laba shibban marka israacaan dhawaaqa ay sameeyaan maanta waxaan ka hadlaynaa single vowels vowels ama shaqaladii englishka oo making sameeyaya short mid gaaban and long sounds iyo codad dheer shaqaladii englishka ayaa shaqalkiiba wuxuu sameeynayaa cod gaaban iyo cod dheer shaqal kasta wuxuu sameeynayaa cod gaaban iyo cod dheer ayuu sameeynayaa marka goormuu shaqa cod gaaban sameeyaa goormuu cod dheer sameeyaa ayaynu maanta darsigan ku fahmaynaa halkan waa short sound marka uu codka gaaban sameeynayaa shaqaladu halkana waa long sound marka ay codka dheer sameeynayaan shaqalada codka gaaban sidee baa loogu dhawaaqaa shaqalada marka ay codka gaaban tahay ama cod gaaban ahaan loo akhrinayo waxaa loo akhrinayaa a e i o u oo a loo akhrin doono hadhow hadda halkaas u fiirso a waa habka gaaban dhawaaqa gaaban marka ay tahay e waa dhawaaqa gaaban marka ay tahay i waa dhawaaqa gaaban marka ay tahay o waa dhawaaqa gaaban marka ay tahay u daan oo loo akhrinayaa a marka ay dhawaaqa gaaban tahay marka ay dhawaaqa gaaban tahay waxaa loo akhrinayaa a halkaas aan ku celiyo war marka dhawaaqa gaaban shaqalada loo akhrinayo waxay noqonaysaa a e i o iyo a kanoo a loo akhrinayo kanoo sabaxa loo akhrinayaa a hadda soomaali idiin ma sheegay ingiliishaan idiin sheegaya ereydaas markay dhawaaq gaaban sameynayaan waa a e i o iyo kanoo loo akhrinayo a way tusaalahan u fiirso marka okay halkan eeg eregan mat mat soo ma jeedid kanna eeg ant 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 kan eeg eeda gaaban bed bed kan eeg end end iida shaqalkeeda gaaban eeg fish it oo ada shaqalka gaaban codka gaaban markay sameeyneysa shop hot kan a loo akhrinaya marka uu codka gaaban sameeynayo sida bus under bus anda marka halkan maxaa idin kaga muuqda kuwan marka ay dhawaaqa gaaban sameeyaan waxa weeyaan laba shibane ayay dhaxda ugu jirtaa ama laba shibane ayay u hormartay laba shibane ayay dhaxda ugu jirtaa ama laba shibane ayay ugu hormartay laba shibane ayay dhaxda ugu jirtaa ama shibane ka hormartay laba shibane dhaxda ugu jirtaa ama shibane laba shibane dhaxda ugu jirtaa laba shibane dhaxda ugu jirtaa ama shibane ka hormartay mujada war shaqalada markii cod gaaban ama short codkooda la gaabinayo sida a e i o u wuxuu ku imanayaa inuu laba shaqal dhaxda ugu jiro iyo inuu shaqal ka hormaray ayaa codkoodu uu noqonayaa mid gaaban tusaale a'dan markaan akhrinayo hadda waatan mat a'dan markaan akhrinayo waatan ant a'da ek haddana markaan akhrinayo waa bad a'da waatan haddana waa end iida markaan akhrinayo codka gaaban la waa fish iida kala markaan akhrinayo waa it
أقدر جابن مركان آخرين يواتن وشوب تن كلنا إيج وهوت تن أعلى آخرين يمرك عطك جابن تام حين قنيسا بس أندا يوحى لمدا مجدا مركا مركا عطك جابن سمينا يان وحلا آخرين يا أ إي أو أو أيات آخرين يسا واي long sound غورمي عطير سمينا يان long sound غورمي عطير سمينا يان okay مركا أي جودها كجيران islaam markaana erayga ay ka mid yihiin uu ii u dambeeyo gudahaas shaqalka ku jira uu dheeraanaya uu he dheeraanaya halkaas si fiican u fiirso shaqalku markuu gudaha ku jiro islaam markaana erayga uu ka mid yahay uu ii ku dhamaado shaqalkaas wuxuu noqonayaa mid dheer halkan fiiri shaqalka guduhu ku jira ii ku dhamaade shaqalka guduhu ku jira ii ku dhamaade erayga shaqalka guduhu ku jira ii ku dhamaade hadaba sidee bay noqonaysaa marka shaqalka uu dheeraanayo ama long sound uu sameeynaayo kan waxa lagu dhawaaqayaa a marka uu dheer yahay waxa leeyahay a tusaale race in race aan dhahon a dhaho eragaas waxa keentay idaas eraga ugu dambeeyso late late in an a ugu dhawaaqo on dheereeyo codkaasna waxa keenay idaas ugu dambeeyso ka soo soco eragan e ayuu noqonayaa codkiisa dheer e waa goorma waa markuu dhaxda ku jiro isla markaana erega uu ka mid yahay ay e ku dhamaato tusaale this maxaan ku dhawaaqay e ayaan ku dhawaaqay seen maxaan ku dhawaaqay i ayaan ku dhawaaqay i inaan ugu dhawaaqo eragaasna maxaa keenay eraga ay xarafkaas maxaa keenay inaan i ugu dhawaaqo eraga ay ka mid tahay ayaa i ku dhamaada ka soco eragan haddaan aragto marka codka dheer loo sameeyay waa i dhawaaqiisu muxuu noqonayaa i ayaad u akhrinaysa tusaale eeg eragii dhaxdu ku jira xarafkii dhaxdu ku jira eraga uu ka mid yahayna i ayaa ku dhamaaday maxaa la leeyahay time i time kana maxaa la leeyahay gudu ku jira isla markaana xarafka e ayuu ku dhamaaday erayga maxay noqonaysaa isna like ayay noqonaysaa way erayga oo kale isna marka la dheereeyo waa o maxaa loogu dhawaaqaya o ayaa loogu dhawaaqaya laakiin waa goorma waa markuu gudaha ku jiro erayga e na uu u dambeeyo xarafka uu ka mid yahay tusaale home okay kana oo kale guduhu ku jira xarafkana wuxuu ii ayuu ku dhamaaday eragaasna tusaale bone ayuu noqonayaa waaya eragan codka dheer markuu sameynaya waxaa loogu dhawaaqayaa u maxaa loogu dhawaaqayaa u ayaa loogu dhawaaqayaa waa goorma waa markuu dhaxda ku jiro erayga uu ka mid yahayna uu ii ku dhamaado tusaale tune okay eragan oo kale isna eeg wuxuu ku dhamaaday ii maxay noqotay use ayay noqotay marka warkii oo kooban shaqalada codka gaaban markay sameynayaan waa a e i o u a loo akhrinaa meesha ay ku jiraan marka ay long sound shaqalka dheer sameynayaan waxaa loo akhrinayaa a e i o u iyadoo la eegayo xarafka ay gudaha ugu jiraan inuu ku dhamaaday e xarafka ay ku jiraan inuu ku dhamaaday e ayaa la eegayaa markaas ayay dheeraanayaan marka maxaa bedelaya kuwan codkooda waxa bedelaya waa erayga ay ka mid yihiin inay u dambeyso e inay u dambeyso haddii aanay u dambeyn lama dheeraynay waa kuwan eeg tusaale halkan eeg e uma dambeyso waxaa leeyahay waa mat kan laakiin waa kan e yaa u dambeyso muxuu noqonayaa race ayuu noqonayaa kan fiiri e mujada waxba iya kuma dambeyso waxaa loogu dhawaaqayaa beb laakiin kan waa kan iya u dambeyso waxaa loo akhrinayaa e this ayuu noqonayaa soo ma jeedin kan u fiirso e uma dambeyso si gaabana loo akhrinayaa fish okay kan eeg laakiin guduhu ku jiraa wuxuuna ku dhamaaday e maxaa la leeyahay time waa la dheereynayaa marka intaas in layla fahmayaan filayaa codka gaaban markay sameynayaan waa a e i o u a loo akhrinayaa marka ay codka dheer sameynayaanna waa a e i o u iyadoo loo eegayo xarafka ay ka mid erayga ay ka mid yihiin inuu ku dhamaaday xarafka e waxaan filayaa in layla fahmay labada qaab ee vowelska ay marna short ku noqon karaan hab gaaban marna ay ku noqon karaan long waa macalin saleeban xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu